nidaamka siyaasiga ah Joyce kale uma lihin, kan midaan ahayn ma lihin, maxaa yeelay dalkeenni dadki waa batay, dadki isyaqaana waa ka ballaarto, deegaanka waa la wada degay. Ajaanib baa mar dhow codayn doonta, maxaa yeelay hadday iyaga ruuxadooda joogaan shuruucda, ma aha nin magaalo kale, kaas waa muwaadin. Laakiin xeerarka qofka ajnabiga uu muwaadin ku noqon doono, kolley waxaan u malaynayaa weli heer federaal ka soo dhammaana, iyada ruuxadooda sida jinsiyadda lagu qaadanayo marka la xadido, dad kale oo degaano kale ka yimid baa hadhowti ka mid noqon doona, sida marka annagu dibadaha u tagnay ee dadku jinsiyada u qaateen. Marka runtii nidaamkan waxaan rajaynayaa inaan horumar ka duwan kan aan hadda haysanno inaan heli doonno, degenaansho siyaasadeed iyo mid amni iyo mid horumarin aan helino. Waxaa muhiim ah barnaamijkan wuxuu muftaax u yahay, fure u yahay. Waad ogtihiin oo annaga hadda sannadkii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed waxaa laga doodayay sida doorashadu noqon doonto. Soo saas maahayn. Haddii doorashada shuruucdeeda iyo xeerarkeeda iyo fariistaan, miyaa la isweydiin lahaa? La isma weydiiyeen. Waxaa la rabaa doorashada halka bilaabanaysa inay muftaax u noqoto nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya oo aan jecelnahay isagana inuu si dimuqraadiya ay talada dadka u dhawaato. Marka kaalinta aad qaadan doontaan waxaa inii rajaynayaa inay noqoto kaalin muhiim ah, annaga iniga gaabin mayno haddii Ilaahay idinka dhigo. Dadaalkaas dhab buu naga yahay, waana rajaynaynaa inaan ka miro dhalno. Waana runtii waxyaabaha anigu aan madaxdii hore marar ku dhaliili jiray maxaa arrintan loo qaban waayay ayay ka mid ahayd. Waxa ugu weyn oo markaan xilka qabtay aniga aan aad ugu taamahay wuxuu ahaa mashruucan inuu hirgalo. Mashruucan iyo ciidamada iyo dhaqaalaha waddanka ama dhinaca maaliyadda in la habeeyo waa qodobo udub dhexaad u ah jiritaankeen, ma aha Joyce. By Joyce ma aha. Dad badan oo aniga dadka runtii ii xigay oo ila shaqaynaya hadda marar badan iyo daliilo oo waxay dhahaan wixii aan rabna kaama helin. Marka waxaan dhahaa waxa aad rabteen wax ka weyn aga hesheen, hadda dowladnimo iyo horumar baad hesheen Soomaa, kaas maxaa ka weyn? Wax qof la siiyo macno badan ma samaynayo. Waxaan u baahannahay systemkan ka shaqaynayna. Dadku awal buu noolaayeen, waa noolaanayaan, laakiin waxaan hubaa system fiican haddaan helno nolosheena inay isbedeli doonto. Shaqaalaha ciidamadu mushaharkoodu waa isbedelay, shaqaaluhuna waa isbedeli doonaa. Reflectionka ay ku yeelato magaalooyinka laga dareemayo. Hadda qardho hoteeladii iyo cirir bay noqday Soomaa, ilaa awal wax degan lama hayn, makhaayadihii waa kordhayaan. Ya marka waxaa keena ogaada lacagta hal qof hela ama gurub ku dhisanaya ama dibaduhu la aaday, laakiin markay badan tahay oo qaybsan tahay bulshada dib ugu noqonaysa. Economiga ayaa developmenting sameynaya. Marka habka aan keenay waa laga yaabaa waqtiga dhow dadku inay fahmi waayaan, laakiin hadda waxaa aad ugu faraxsanahay in dadku maalin maalin ka dambeysa soo fahmayaan. Dabcan markii hore caqabadaha naga qabsadeen, laakiin dadka hadda aad aan uga mahadcelina inay nala garteen arrintan. Runtii waxaa marar badan soo xasuustaa waayadaas tacliintan aan ka shaqaynaynay, nin madaxdii barkaa joogtay, nin weyn ahaa, ba aad ila yahay waxaan aan ka sheekeynayo, waxaan aan qabanayo, nin dhalinyar baaha, laakiin madaxda oo dhan aan saaxiibaa, waa u tegi jiray. Marka intooda badan aabay qaar wariye Cabdullaahi Dini ay dhihi jireen, Siciidkaas oo dhib ku ahaa, wuxuu yidhi laf cad baa toban ku haysaa, waxa ka waqti isaga dhumi, orodaraha ay qabso. Waadda ma arki, waxay ani waaba iska ilaawi, wuxuu yidhi wallaahi wixii aan aad sheegaysa waa rumoobeen. Puntland inaan wax qabtaan horta ugu soo noqday berigaas. Haddana waxaa ii muuqatay nidaamkan xisbiyada inaanan Joyce kale lahayn. Marar badan way dhici kartaa waxa dadka qaybtiisa u muuqda inay u muuqan waayaan.